دي عاوة عاوة لقعد كذا سيد بي إس جي أيضا دي كه عاوة لقعد كذا أي نقدان إن يترتن كهران حسنا ده بتوين وتا ولي بترتن كنا في سمعينيس وسيد من وسيد من دونا دي ريم دريد لقسي وين تاس ولي وكانه عاوة نحرجينا عيارت إني بربرع كل ما دون تو ريال مدريد أو عن خوسي نقطة وريك الله سيدر لا يا عاوة إن أي knock out I mean Alan I mean eliminate you know keep in hoos u dhacaan inuu hoos u dhacaan may inay hoos u dhacaan dhici karto oo badan dhici karto kulamo adag oo todobaadkan Champions League ayaa jira mustaqbalka Real Madrid ay dhici karaan Real markii ugu horeysay muddo kadib ku hartay gurigada di caawa laga adkaado kulanka Atlanta kulamo kale oo adag isna sidoo kale way jiraan bal ahmed ee bal dib eeg kulamada maanta maxaa laga filan karaa caawa ee habeen dab real routine kan oo qaab koreer kale loo sameeyay jabeyonka waxa mudan inay ku adag yahay in afar kooxood markii hore ahaa jirtay wareega in afar kooxays arag ama 16ka gruubyada ay ku soo badin jirtay laakiin hadda waxa mudan in culays badan saaran yahay in hadii oo caawa atlanta ay si fiican ula ciyaarto in waxa dhici karta in rajadeysa oo nala laakiin sida ii muuqato atlanta oo xilli adag ku jirto liba ciyaartoydigii oo arursatay oo qatarta ahaa ayaa wuxuu u yihiin ciyaartoy qatar ah wax dhalinaya marka waxaan rajaynaa realna wili wuxuu ku jirtaa inkastoo hadda kulanka la liga ay badisay oo hadda realka ay soo dhabatay atlanta kulanka kadib ay soo celisay haddana laakiin wili formkooda goler ayay gool ka sugeysaa iyo bellingham hadda aad u fiican bellingham ay ku badato marka real waxaan dhihi karaa aniga sida aan dhowr mar halka ku sheegnay ciyaartoyda tirada badan isheysta qof kala safa dooqa macalinka oo ku wareeraayo mid walba fiiri anrig ah waxaa laleeyahay hadduu baxaya kii kale cunugii kale yara marka ma baxayo waatu waxaa la lahaa marka waxaa dareemaysaa ciyaartoyda fadhida xataa fursad loo meelayo dad badanaa fadhiyo ibrahim diyaasa fadhiyo waxaa fadhiyo marka falfardi waa arkaysi wuxuu dhahay marka ciyaartoydii iyo crisis kaas wili uu keenay caawa waxaa rajaynayaa ciyaarta inay barbardhac ku dhammaan doonto oo real madrid oo aan khuusii noqoto oo wareeg kale loo sii dira adil kulamo adagoo jamis leagu caawa ilaa habeen dambe ayaa jiro bal ka war ni horta foomkan la sameeyey kooxo badan dhibaato ku yahay oo sida kooxaha premier league hadda oo si box d lagu jiro kale in kubada haddana la sii badiyo oo kulmada sii bataan iyo kulmada sii bataan waxa waxa is leeyahay dhibaato fara badan ay leedahay dhibaato ku yahay sida hadda Real Madrid oo kale hadda iyada nafteeda waxaa is leeyahay kulmadan away homeka inta badan loo ciyaarayn dhibaatadaas leedahay hadda Real Madrid kooxa weyn oo sida Real Madrid iyo PSG ayaa laga yaabaa in ay knock out ama in aadan ama eliminate inuu kiis inay hoos u dhacaan may inay hoos u dhacaan dhici karto oo badanaa dhici karto laatina afarta kiis oo marka dhawaad afarta kooxood wixii ka horeeya aa bixi doono inta ka dambeysana eliminate noqon doonaan sadex jacla waa mid ku jira kooxood toos u aadi doono la 16 wixii ka dambeeyay 18 wixii ka dambeeyayna ay aadi doonaan kulamo bugbax ah wixii 24 ka hooseeya ilaa 32 toos u hoynaayaan ilaa 36 marka kooxaha hadii Real Madrid caawa laati afarta ay kusoo dhacdo Atlantood waa aragtay waxay hogaamineysaa horyaalka Talyaaniga hogaamine Atlantood form fiican ku jirto hadii caawa ay kasi weli uu kaalinta shanaad ku jiraan ayaga automatically ayaga waxay kamid tahay kooxaha aadi doona sidii Liverpool kooxaha aadi doona sidoos u aaday hadii caawa ay kaalinta kusii jirto marka waxyaabaas kale ka fikiraysaa laati nafteeda Real Madridna kooxaha oo horyaal tartankan oo taariikh weyn ay soo qaadanayo oo asli asli kara hata sanadka hata si Antonio Conte uu sheegay finalka uu soconaa wiil Antonio Conte samfi arro waxa laga rabo in group lagu har macnaheedu inay kala jirta dhe marka hadii oo waa qaadayna ku dhahaw hadii caawa laga adkaado sida PSG ayada hadii koox caawa laga adkaado ay noqdaan in tartanka ka haraan asle dhibaato weyn u tahay waliba tartanka naftii sumcinihiis wasii dhiman doonaa hadii Real Madrid laga sii waayo magaca kale cusub aan qaadi karaa waa sumcanta sii kori doonta hadii la hayo kooxa kale oo badan ajoo qaadi karo kulamo aad u adag oo Champions League ayaa jira sidoo kale Ahmed natiijo kale aad ku darsanaysaa ma jirto Inter iyo Leverkusen ayaa jira sidoo kale laakiin sida kuma xirna Real Madrid oo kale waxaan Real aan ku saadaalinaa
hal iyo hal aan ku saadaalinaa oo maxay eeto draw aan ku saadaalinaa real iyo atlanta saadaalinaa een horealki greece oo kulamada dambe oo la ciyaar doonana waa saadaalinaa usbuuc dambe waa saadaalinaa laakiin aan isbaan horta real madrid si real iyo atlanta oo subax caaw waliba laabay iyo ebre ku soo baxay atlanta waa lag badanaa waa arki doonaa waxay noqoto kulanka adag ee real quusta ambarajada oo ah champions league sanadku waxa ka haray in ka yar 4 bilood MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idin daafureen oo la socon doona muddo 4 bilood taasoo ka bilaabmi doonta bisha 9aad kuna eg bisha 12aad ee sanadka 2024 inta lagu gudu jiro muddadaas macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP-da ah khayma dhimisiga lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaameysato Ethiopian Airlines Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.